கர்த்தரை கோதியோய் நான் குபோ நஃப்தோதா ஐயான் தலக்கு கோஸ்தே. bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacano wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan. ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu kaga hadli doonno howlgallo ballaaran oo ururka 1-30aad ee qaybta 12-ka abriil ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen deegaanada ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan tuulooyin dhaca xadka shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe. haddaba deegaano ballaaran ayaa ciidamadu ay ka howlgalaan, waxaana la dareemayay isbedelo kala duwan. guud ahaan barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa taliyaha ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ee xoogga dalka soomaaliya oo saraakiil hogaaminaya ciidamo kormeer waxa uu ku sameeyey deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, isagoo u kuurgeliyay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaanka sida uu yahay. guud ahaan barnaamijka ayaana ku soo qaadan doona anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadli doono howlgalladaasi muhiimka u ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. daawadayaal, sida aad la socotaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwana waxa in mudaawadeen howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. deegaano ku yaala gobollada shabeellooyinka xadka kala qaybiya ayaa ka mid ah goobaha ay ka socdeen howlgallada ballaaran. ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi howlgallo ballaaran ka sameynayay. deegaano kala duwan ayaa ciidamadu ay markaasi dhowaan ka xoreeyeen Al-Shabaab. haddaba iyadoo taasi ay jirto, ayaa taliyaha ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo waxa uu maanta kormeel kala duwan uu ku sameeyey deegaano kala duwan oo markaasi ciidamadu ay ka howlgalaan. ujeeddada kormeerka taliyuhu waxa ay la xiriirtay sidii uu ugu kuurgeli lahaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada waajibaadkoodana ay u gutaan ayna ugu adeegaan bulshada. ciidamada waxay ahaayeen kuwa markaasi baaritaano ku sameynaya si taxadir leh isu socodka dadka iyo gaadiidka ku safra wadooyinka soo gala goobaha ururkaasi uu gacanta ku hayo. taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen xaqiijinta amniga deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan. haddaba intii howlgalkaasi uu socday ayaa taliyaha ururka 31-aad ee qaybta 12-ka abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanla sare Maxamed Maxamuud Guutaale Qataatow waxa uu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uu u faahfaahiyey guud ahaanba howlgalladaasi ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 31-aad. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaa jira waayadan howlgallo aad markan u ballaaran oo lagu sifeynayay kooxdan qawaarijta ah oo geedaha hoostooda ku dhuumaalistaan baa jiray. marka ururka taliska markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 12-ka abriil ururka 31-aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxayso Balcad iyo Afgooye mar walba baagsi aan joogsi lahayn baan markina cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay, waxaana ka sifeynay beeraha webiga saaran iyo meelihii ay ku dhuumaalisa jireen oo habeenkii markina inta soo arursadaan markina ay carqaladeen ay ku sameyn jireen shacabka beeraleyda ayagoo mar walbaba markina baad ka qaadan jiray sakowaad aan waxba ka jirin oo burcadnimahay markina ayaga mar walbaba ay baad ugu qaadan jireen. alxamdulilaahi markina waxay ahayd shacabka oo beeraleyda oo u dhexeeya markina Balcad iyo Afgooye inta ka dhexeyso aad bay markina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka abriil waxay noogu hambalyeeyeen sida aan ugu hortagnay cadowga oo qawaarijta oo markina oo mar walba markina waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo caruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markana waxay ahayd inay dhinac ka maraan ay qirxiyaan. marka
waxa kale oo markan oo jira ee nidaam baan u sameeyay gaadiidka ka soo dhaxbaxay beeraha gudahood waxaan u sameeyay inay damaanad yeeshaan ayagana markan la nabad gelsho ee cadawgana aysan ku soo hoos dhumanin marka alxamdulillaah shacabka aad iyo markan beeraleyda ay noola shaqeeyaan haddana waad arkaysaan sida markan waxa ay hoosha ay u socoto meel walba markan waxa ay ahayd in wabiga jiinkiisa dambe ay xoogaa hadda aan lagu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan laakiin ciidanka xoogga dalka soomaaliya taliska ciidanka xoogga qaybta 12ka abril meel walba ay galaan waan ugu dabategi doonaa hadduu alla yidhaahdo waxaan ognahay inay suuli doonaan waqti dhow waxaan ognahay markan waxa inay untiradooda ay mar walbaba ay sii laciifayaan shacabkana markan waxa ay dareemeen inay manaxyaal yihiin ay waxyaabaha aan habboonayn mar walbaba ay ku kacaan dhiigga shacabkana ay banaysanayaan oo wax keliya ay banaysanayaan aysan ahayn dowladda aysan ahayn oo ciidanka aysan ahayn ee shacabka naftigoodana ay aada u beegsanayaan shacabkana waa arkeen haddana shacabka aadi marka noola shaqeeyaan alxamdulilaahi howlgalkeena marka mar walbana saan iyo si lamida iyo si ka daran baan ugu beegsan doonaa hadduu alla yidhaahdo kooxdan khawaarijta ah oo shabaab marka saasaana markana aan u wada shaqeynaa muddooyinkaan ugu dambeeyey qaarkood deegaanka beeraaleyda qaarkood qaar baa qoryo inta gateen ay ku kaceen cadowga markay arkeen mar walbaba unbaadda ay weydiisanayaan ayagana markanoo waxa waaye mar walbaba un waxay un ay noogala shaqeeyaan haddii warbixin ahaa lahayd haddii ay ahaa lahayd la dagaalanka al-shabaab aada bay markan waxay ahayd ay nooga saacidaan waana nagu faraxsan yihiin deegaanka ka soo jeedo beeraaleydan waxaa waaye tuulooyin badan waaye tuulooyinkan waxaa ka mid a waa dhowr tuulo inta annaga aan ka xoreynay cadowgan al-shabaab marka waxaad tilmaantay inay jiraan goobo yar oo kooxo argagixisada ay ku dhuumaalaysanayaan maadaama aad kaga guulaysatay inaad ka xoreysaan aagani tallaabada xigta maxay tahay tallaabada xigto horta waxaa weeyaan mar walba annaga tallaabo joogtahaan wadnaa tallaabada aan mar walba iyo weerarka aan al-shabaab ku qaadayno annagoo ugu dan leenahay in shacabka aan ka dul kicinno cadowgaan dul saar ay isugu mid yihiin cadowga iyo dowladdaba waxay ahayd dowladda iyo shacabka isugu mid yihiin cadowgaan marka sidaas calaa darteed annaga waa inoo aragti mar walba un meel ay ku dhuumaalaysanayaan annaga shacabka waa nala shaqeeyaan waana ku dul tagnaa meesha aan ugu tagnaana markan waxay ahayd aan meedkooda markan waxay ahayd aan waajibkooda aan ugu marsiina annaga waxa waaye weli waa jiraa kuwo issoo dhiibay oo haddaba markan waxay ahayd si nidaama isku soo dhiibay waa iska jiraan laakiin dagaal cadowgan ayagoo dagaalamaayo haddii la qabtaba in la dilaba waaba xaqba in la qabto oo markan dowladda lagu salimo oo annaga markan waxa aan dib usii geyno waaba nidaam darro waayo cadowgan shabaabka haddii ayagoo dagaalamaa aan gacanta ku dhigno sideedaba markan waxa waajibkiisa waxa waaye waa dil kii laakiin iskiis isku soo dhiibo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay oo cafiska madaxweynaha oo fidiyey maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaheeni oo fidiyey kii iskiis markan intu ugu soo waxay tanaasulo oo yidhaahdo waan ka tanaasulay waana ikanaa cafiskaas waaba waajib laakiin waxaa kalaba kii asoo dagaalamaa la qabto asoo markan waxa ummadda qarxinaa la qabto in la dilo waaba xaqba waa tahay madaxda qaranku waxyaabaha ay ka dhawaajinayaan waxaa ka mid ah in ciidamadu inta howlgalladu ay wadaan ay maaragtay si wanaagsan ula tacaamulaan bulshada inta aad la socoto ciidankaad u talisaan qaabkay ula tacaamulaan bulshada inta howlgalka uu socdo taliska ciidanka lugta qaybta 12ka abril meel walbo markan waxay ahayd uu joogo waxa waaye si fiicanan ula macaamilnaa si wanaagsan oo soo dhoweyn fiican lahaan ula macaamilnaa qaarkood ay ahayd shacab iska waxay ahayd tabaal daran waxa waaye un xataa heer annaga aan garaamka annaga aan cunno aan ku saacidno baan markan annaga aan gaarnaa isdhexgal kara markan aada baan u wada shaqeynaa mar waliba waa tahay adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maxaad u jeedin lahayd dadka degan goobaha howlgalladu ay ka socdaan
waxaan markana dadka degan oo shacabka ah markana aan u sheegayaa inay cadawgan ay dawladda iyo shacabka ay isugu mid yihiin inay sida hadda ay noola shaqeeyaan si ka ballaaran inay noola shaqeeyaan annagana markana waan ognahay inay aad noola shaqeeyaan marka shacabka ka talis ahaan eeriyada markana waxay ahayd ururka hadda aan xukumo aad baa markana ay noola shaqeeyaan marka waxaan aan jeclaa lahay sidaas isi ka daran markana si ka fiicanba inay noola shaqey doonaan waxaa kaleoo markana jiro fashilaad badan aan sameynay kooxdan khawaarijta oo markana waxay ahayd mar daa'ima ay soo maleegi jireen qaraxyo badan waxaa ka mid a markana waxay ahayd xilligii soonkii markuu oo hal maalin ka dhinnaay hal hoomiyey oo buuxdo oo ay damceen wixii soonkii oo waxa soddonkii maalmood inta ay ku qarxi lahaayeen inay gudaha magaalada muqdisho ay geeyaan alxamdulilaahi markana waxay ahayd waxaa gacanta ku dhigay oo fashiliyey ururka waxay ahayd taliska lugta qaybta 12-ka abriil kadibna markii gacan lagu dhigay xataa qaraxaas waa la yaqaanaa oo waxa waaye haddirtaan mar horaa markana waxay ahayd arrintaas la soo bandhigay markay ogaadeen in gacan lagu dhigay la fashiliyey ayay qarxiyeen waxaa kaloo jiro miinooyin ay maleegaayeen oo gacan lagu soo dhigay oo la qabtay miinooyin badanoo markana ayagana ayagoo waxay ahayd ay damacsan yihiin inay kala la soo galaan markana magaalada muqdisho dhinaca adiga markana waxay ahayd ururka 31-aad ayagana markana waa fashilnay marka rag badan oo markana waxaa jira oo abaalmarin gaara in la siiyo ay mudan yihiin oo intaas markana waxay ahayd sameeyey marka alxamdulilaahi waaye hadda ururka 31-aad qaybta 12-ka abriil wuxuu aagga mas-uuliyadda oo ka saaran yahay oo aagga ugu jira wuxuu ka bilowdaa calamada deegaanka calamada ilaa ay markana waxay afgooye inta ka dhexayso iyo ceel maracadde inta ka dhexayso ilaa balcad muhiimadda marka shaqadeena waxa waaye la dagaalanka al-shabaab mar walbana waxaan beegsanaa meelaha ay ku dhuumaalaystaan warbixin shacabkana siiyana waa jiraa mar allaala marka ay noo sheegaan waxay arkayaan ayagiyo marka isleeyihiin xoogaa meel adiga un dhuumasho ku taga ilen si burcadnimaahi markana oo fuulaynimaahi mar walbaba ay habeenkii ay usoo guureeyaane meesha ay joogaan inta u tagnaan haddana ku leynaa waxaa kaloo markana jiro xataa mid ajnabiya hadda ka hor gacan waa ku soo dhignay waana soo gudbinay marka shaqadeena waxa waaye habeen iyo maalin joogsi ma laha sidoo kale waxaa isaguna aanu wax ka weydiinay goobaha gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin inuu si toosa u sharaxo mid ka mid ah saraakiisha ururka 31-aad oo isaguna markaasi sharaxaad ka bixinaya magacyada rasmiga ah ee deegaanada shabaab laga xoreeyey oo howlgalladu ay ka socdaan malaq xaaji nuur maxamed cali ninka la yidhaahdo ka mid ah ururka 31-aad kana soo jeeda deegaankan aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan idaacadda warbixin halkan saraakiishaydii iga sarayday iyo aniga aan ku siino halkan waa sabyo oo aan maanta ku sugannahay lama imaan jirin waa la og yahay waa meel waxay aheeday ay ku dhuumaadaystaan oo godad badan oo jiinka webiga ah maanta sabyo waan ku naaloonaynaa ilaahay baa ku mahadsan kasoo bilow afgooye iyo balcad dhulka u dhexeeyo meesha la yidhaahdo markaan dhinaca balcad kasoo bilaabo shirkadda gumar macaashka dhiiqaaley deegaanley beerta cali mahdi dhulkaas aaggan balcad xigo ilaa sabyo ku keen halkan waxay shantaraal u tahay balcad iyo afgooye waa meesha shantaraalka u ah ilaahay baa ku mahadsan dhulkaasoo idil waa laga sifeeyey dhinaca afgooye marka la yidhaahdo sabyan hadda joognaa arraymoog ninka la yidhaah awgooye dhajalaq dhammaan tuulooyinkaas ayagana sidoo kale waan tagnay dhiiqaley waa hadan soo marnaba marka ilaa afgooyena ilaa dhajalaq
intana ilaa balcad intaba tuulooyinkaas waa ka safeyno kuwa waxaa jira sakawaadka qaado oo meesha cara gaduudka la yidhaahdo oo carada madow iyo carada cadda iskaaga yimaadaan ku jiro kana soo jeedo degaamadan rag ka soo jeeda iyo horgaamayaan oo odayaala oon hubeysanayn laakiin si qarsoodi ula shaqaynayo kuwaasna shaqshi baan u naqaynay waa dul tagna oda hebel waa adiga oda hebel waa adiga oda hebel waa adiga waxaan gaarsiinay in la qabto damaanad laga sameeyo guryahooda ay joogaan ay xoolahooda ilaashadaan oo waxaan balaayadaho banaanka laga keenay wax iqaano aysan jirin ay ka fogaadaan waxaa ilaahay mahadiya dadka dhibaatada ay ku hayaan laga hadli maayo waa iska macruuf waa dad qalato magacooda ah dugaagana intoo kale ay ku hayaan hadda matal markaan ka soo qaado xarumahooda qaar markaan tagno waxaan ugu tagnaa bakaylaha mase irinuugta booloboolada waraaba kaas mar horey habeysteenba iska dhaaf warkiisa waa dhammaaday shimbirihiihadda shimbirihay wadaan xitaa dugaagyaa wuxuu rabaa laga badbaadiyo waa dabar goynayaan maxay yeeday waa wax ilaahay maaqaan waa lagu itixaamay marka waxaad arkaydaa goobahooda markaad qabato madaxii bakaylaha iyo madaxii masairiluugta iyo shimbiraha baalalkooda iyo wixiio meesha dhoobanaad arkaydaa oo dhergooda ka fiishaayo karsaayaan hadday unfo qabtaan hadday qabtaan ninka lee kashiinto baalihi dugaagiiay laynayaan dugaagga hadduu lacdana waa xoolay usoo jeesanayaan markaas hadda dugaaggay wadaan xoolaha waa damarsaayaan xoolaha si kale ay u qaataan waa iibsadaan waxay ka dhigtaan masaariifay ka dhigtaan gabadhii qurxoon waa widaynayaan waa ogaanayaan wax elamo aan wiji bini aadan lahaynaa laleeyahay kanaa la siiyo gibirtaada adoogu asoo madluuma habartu madluumta ma la diidi karo waa la siinayaa meelay geysanayaan waa dhaqanka laga bartaada ayaga gabadhaas markay bedelaan wejigeedoo bahalkii gurga lagu geeyey wejigiisi gabadha loo yeelo oo ay baabacdo ugu rafayaa lasoo diraa tu kale haddana la wadayaa marka cid loo fadhinaayo ma jirto dagaalka caamka ahay ku hooso oo dadka lagu wadayo dugaaggaa jiro dadkii degaankana aad iyo aad iyo aad waxay u soo diyaar garoobeen in degaan waliba dadkiisu uu garabsado ciidamada xoogga oo uu ka sifeeyo marka bismillaahi kariim waqtigoodu waa lacday waa lacday waa lacday saraakiishan ururka 31 ee 12 abriil waxay ugu baaqeen bulshada deegaanadaasi ku dhaqan inay markaasi ciidamadu ay la shaqeeyaan arrintan ayaa waxa ay markaasi muujinaysaa inay jiraan isbedelo iyo howlgallo ballaaran oo ciidamadu ay wadaan maadaama guud ahaan dalku ay ka socdaan howlgallo ka qabo al-shabaab looga xoreynayo guud ahaana daawadayaal waa inaga intaa barnaamijkii gaarka ah aanu ku eegaynay howlgalka ciidanka xoogga dalka gaar ahaan ururka 31 qaybta 12-ka abriil ay ka sameynayeen deegaano ku yaala inta u dhexeysa gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe tan iyo kulanto dambe nabadgelyo annagaana buushale